مالين تبرية وحا قدهان با سومالي لان كاب بلاب مدونة امتحان كشهادي كاية فصلة دا سيديداد ايا فصلة دا افراد دوكسية دا سري وزيرك وزارة دا وحبرشة دا يساين اسكاية سومالي لان ايا وحا ومان تاكور ميركوس ومري قوبها كالدوين او مالين تبرية كاب بلاب مدونة امتحان كشهادي كاهي ماركي وزيرك وكور ماركي سنسور دا ميه وحا وكور بحيي لا امكا الحمد لله دمان قوبه لودر امتحان كا وراركا انو هيل انو سينة بالقلياء كو قارين سيد بقى تلاعانه يضعون وحبرد عن المحايته وح المحايته اللي دي ده أنا دعن أيه وذا قارن وأنا إلا يمك حالة أدب وأنا أحسن تاعي برينا أروتي سدد مركا تاعي امتحان الله بلا ما يلا إلا هاي لو إذا كبر ينا ينو دي كقول يو ويدين دعيننا وحال الدون يا سوبرفايسر رضا يو ضدك معلمين تاعي لالي يا شا يو استافك كلي لالي يا شا يعدي امتحانك كو هولو هبا inay xil ka saarin gutaan si wanaagsan u gutaan ardaduna inay isku kalsoonaadaan meesha ay joogan ba oo imtixaanka si wanaagsan u galaan maalin walba arinta waanu eegayna galab walba wasaaradu wixii dhaca ee maalinimada imtixaanka intuu socdo ee lala kulmo ee galabnimada wasaaradu ka fadhiisanaysa way eegaysaa goob kasta oo dalka ka mid ah wixii ka dhacay waana loo soo gudbinaya waanu eegayna talaabana waanu ka qaadayna wixii ma taqaana marka nala gudboon ee inaannu ka qaadno ay tahay waa ka qaadayna wixii adab darro sameeya ama xad gudba ama imtixaanka waxaan laga doonayn ku kacana ee wuxuu mudan yahay baa laga yeelaya sida loola socdo ilaahay waxaan ka rajaynayaa in imtixaanku si wanaagsan noogu dhaco toddobada maalmoodla in la wada dulqaato oo imtixaanka siduu ahaa loo galo muddooyinkii dambe dugsi xagaamis allah ku yaallo xaalad qali wax soo food saaran dugsiga sare sultaan maxamed oo xilmay ayaa hadalhayntiisu badnayd wasiirka wasaaradda waxbarashada yaasin xaasim maxamed xil faratoon hawsha uu xiliyey si fiican buu xiliyey aad baan ugu mahadnaqayaa dugsigaasi wuxuu leeyahay form four sanadkan baa fasalkii ugu horreeyey ka baxaya fasalkaasina imtixaanaadkii shahaadiga ardayda u fadhiisanaysa ayuu ku jiraa waxaana wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo dowladda uu galweynka yahay mudane muuse bix cabdibaruntu uga mahadnaqayaa dugsigaas markii hore community-gu gacanta ku soo hayeen inay mas-uuliyaddiisii si fiican gacanta ugu qabatay isla markaana shalay toole macalimiintu bishii ugu horreysay lacagta ahayd ay wasaaradda waxbarashadu ay xarunta wasaaradda waxbarashada ka qaatay xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa.